Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wafdi Ballaaran oo hoggaaminayay oo indhaway ba kormeer ku marayay gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland isagoo waliba soo kormeeray qaybaha ama xarumaha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Garoow nooga soo diray wariyaheena Maxamed Saciid Yuusuf. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Cabdi Farax Shirdoon Saaciid oo khudbad dheer ka jeediyay xarunta baarlamaanka Puntland oo ay fadhiyeen labada gole ee dowladda Puntland waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen imaanshihiisa Puntland, arrimaha jubbooyinka, xiriirka Puntland iyo federaalka iyo nidaamka dimuqraadiyadda Puntland. Ra'iisul Wasaare Saaciid mar uu ka hadlayay xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe waxa uu ka codsaday Puntland inay wada shaqeyn muujiyaan, wuxuuna ballan qaaday in dowladdiisu ay la shaqeyn doonto waxaase uu dalbaday in laga fogaado wixii khilaaf sababi kara oo ay ka mid yihiin eedeymaha warbaahinta la isu mariyo. Federal unit goal. Dhaqanka Puntland wuxuu noqon doonaa dhaqanka federal unitiska Soomaaliya laga fogaado. Haddaad fududaysaan oo mas-uuliyad ku muujisaan oo aad aragtaan waxa la idinkaga baahan yahay ama waba inaad garan doontaan sidaas waa sida ay u ekaan doonto Soomaaliya dhanka iyaga waxaan ku taxadari doonaa aan diisana waxay doonaa in dhaqanka iyo waxqabadka iyo wax qoraahdaba aynu u ekaano dowlad mas-uule oo federaal. Tusaale, waxyaabaha maaragtay aan ku faraxsanahay inaan mas-uuliyadda ka muujino hirinkana aan hubo inaad ka muujin doontaan waxaa ka mida dhaqamadii hore uun ka soo gudubnay eedayn joogto ah baa ku jiri jirtay press releases aan waxtar siinaynin ka gudubka waqtiga adag baa ku jirtay is-eedayn baa ku jirtay. Is-eedaymahaas waxay micno badan ka imaayaan arrimaha horusocodka Soomaaliya. Waxa aan dad is haysta ama dad kala cabanahaya ama dad issueska qaarkood aan ku midaysnayn ayaguna horay uma socon karaan, caalamkuna ma taageeri doono. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland waxaana uu shacabka iyo dowladdaba ku booriyay inay ka mira dhaliyaan nidaamka asxaabta si shacabku u gaaro doorasho xor ah lagana fogaado wixii khilaaf sababi kara. Waxaa marka dowladda iyo dadka reer Puntland si cad ula codsanaya una soo jeedinayaa waqtiga dimuqraatiseeshinka oo loo gudbay dadaalka iyo mas-uuliyadda uu leeyahay in la yeesho, in la muujiyo, in laysugu dulqaato oo laga aqbalo waqtiga loo baahan yahay in sida constitution-ka iyo shuruudda iyo waxyaabaha loo baahan yahay oo in la dhammaystiro si waqtiga dheer loogu dhaqmo, in aan laga degdegin ee loo adkaysto. Taas macnaheedu waxa weeye in xal walba lala aado constitution-ka, lana isugu dulqaato waqtigii dheeraada oo soo baxa. Tusaale oo kale, 8-9 bilood Puntland ma guurayso ammaandaxadii ka dhalataana ama iskhilaafkii ka dhashaa Puntland dib waa u ridi karaa ama waa baabi'in karaa. Waxaan arkayaa jeclaa ka codsanaya in laga muujiyo arrintaas wada shaqayn iyo dulqaad. Waxa kale oo ka hadlay ra'iisul wasaaruhu arrimaha jubbooyinka wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay dhiirigelinayso nidaamka federaalismka, jubbooyinkana ay diyaar u yihiin inay ka caawiyaan maamul samayntooda. Jubbaland waxay dadku jecel yihiin sida aan marar badan yaanu la jecel, hadday jecel yihiin federaal unit inay noqdaan waanu la jecelahay. Weliba waa ka dheeraynaynaa, waa u fududaynaynaa si federaal nabad ku yimaada, wadajir ku yimaada, dhiig dambe uusan ku daadan si cad u yimaada. Ra'iisul Wasaaraha iyo waftigiisu waxa ay kormeereen qaar ka mid a xarumaha dowladda sida wasaaradaha, madaxtooyada cusub, xabsi cusub oo garowa laga hirgelinayo iyo xarunta laga dhisayo TV-ga iyo idaacadda Puntland. Maxamed Saciid, Somali Channel, Garowa.